bismillaahi araxmaan raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka waa subaxnimo sabtiya sideedda bisha juun sannadka oafaroo ku beegan labada bisha dulxaj sannadka ataarikhda hijriyadda barnaamijka saakay qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah israa'iil oo fariimaha watsabka ku raadinaysa askar mutadawiciinah oo u dagaalanta haddaba arintan yaa soo bandhigay maxayse tahay sheekadan dagaalka ghaze ayaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyadoo xalay ilaa iyo saakay waa berigii israa'iil ay wado duqayn xooggan kooxaha iska cabita falastiiniyiinta oo iyaguna sidoo kale ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhankaha ciidanka israa'iil sacuudiga oo xajka ka mamnuucay arrimaha سياسة ده إسلام مركز واقعي إن حشك وياه عباده محل لجمع يعني أرنتن رئيس الوزراء هي ماذا هذا إسرائيل أو سعر له وجه جوابي تلابو قرمة دم دبي أي قاضي أو إسرائيل أي كدرتي ليس أي كشران القاعدة داعش يبوك حرام سيدوك اللي برامش كو حرد يكون واحينا متكمي رئيس ريس ياشا درالك يروب او لغو ويراني برتمها عاصمة دا كاسي goraha hogaaminta dagaalka ee israa'iil oo qarka u saaran in uu burburo xisbullah iyo israa'iil oo weerariyo weercelis isku haya gantaaladii difaaca logu talagalay inay israa'iil difaacan oo iyagaay u baahan in wax difaaca la helo sidoo kale waxaan eegi doonaa xuutiyinta oo iyaguna weerar cusub qaaday iyo taliska dhexe oo maraykanka oo arintaasi ka hadlay dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaasan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa برنامج كساكا حرونتا عافيمات كأي برايفد ووك إن كيرينيك وحاي بلشادة صوماليات وقو بشاريني ساة إنو دوان حرونتا كو صوبيري دكتر أكان إفا وآخ خبير كسو شقيهي هولاها عافيمات <applause> كا مدكة بدن صدن سنو دكتر أكان وحا او ديارو يهي إنو دمان بو كانادا كو قابلو حرونتا برايفد ووك إن كيرينيك خاصة هادي أي عباشادة دو اللحيريرتو حرونتا عروشا دي كاركا

برشدة أف مالك يا عربية قرآن كريم كا دتك ووين يا عرور تبع كسحيد عرب كا روح عدك تي هاد هي جادة عربية أو المها سيف عن لفة همسين دونه إن شاء الله هي علومتك لا يا قرآن كا وحيفا فهنا وديري واحد كل حريت أنا برشدة شاشة دك موضة موضوع هذا وادا مركلة دعوة يلا سيادوها شو وركا برنامج جدة يا معلومات كهل كن أي نكسو قد بنينه هدي أتكون عصبتها برهن بولشدة أمهري آدم وحرنين كسو بير وعندنا كما حسنتيهن داوش دا برعميجك وحينو كبلا او اي ساكي او تهي صباح نمكلا او دادكو اي كسو توسين ديان كمدا فيعدا اسكوهر ما ديدا اي دوقين تحو جن اسرائيل اي وادو هبين نمدا يحلي او اذيب اسرائيل وحل شيقي اينا اي دوقين ايسي بارتماها مريكا قزة اي اهجا رفع اي دو معلوماتك او قدن إن داد عدو فرابادان اي كودن تيان duqimahaasi telefishinka al-jaziire ayaa sheegaya in habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka israa'iil ay duqeeyeen xaafadda alsabra oo ku taal rafa sidoo kale waxaa la sheegayaa in israa'iil madaafiicda goobta halkaasi ay ku garaacayso telefishinka falastiiniyiinta ee alaksa ayaa waxa uu sheegaya in ciidamada taangiida wata ee israaiil madaafiic sidoo kale ay ku garaaceen dhanka bariga ee xaafadda daarabalah sidoo kale dhanka waqooyiga nusret ayaa la sheegayaa in duqaymo israa'iil ay ka geysatay telefishinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la beegsaday al burij al naadi aburasaas iyo qaybo kale oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha mareka ghaza dhanka xoogaga iskacabinta falastiiniyiinta saraayo alqudus ayaa war ay soo saareen waxay sheeegeen in xalay ciidanka israa'iil ay ku galeen aagganajzariim iyo weliba dhanka emagaalada khaza oo ay weerareen gaar ahaan dhinaca talalxawa iyagoo sheegaya inay khasaare u geysteen ciidanka israa-iil israaiil sidoo kale waxaa la leeyahay alay waxay soo gudbisay xubno ay ku sheegtay inay ahaayeen hogaamiyaal ka tirsan ururka xamas oo ay sheegtay inay ku dishay weerar ay ku qaaday iskuul qaramada madoobay ay leedahay oo warbaahintu ay soo sheegaysay halkaas inay ku dhinteen dad aad u fara badan oo shan kamida ay haayeen caruur lakin sheekada dhacday waxay tahay dadkii israaiil soo sawirtay oo ay tiri weyna dilnay ayaa waxa la leeyahay qof kamida sideed iyo toban sano maba joogin magaalada kazimaaa kuseegta israal in xubnahaas ay yihiin dagaalyahnda xogagiska caabita falastiniinta gaar ahaa xamas sidoo kale waxa ku jiray nin odayah oo la sheegay dhowr sano ka hor inuugeriyood israil marka waxy ku anduconysaa ayaa laleeyahay iskuulkan ay ku laysay haweenka iyo caruurta i marka dadaas a ka dhiga ina ahayeen xubn ka tirsan ururka xamaas oo diyaarinayay hlaraakusoo ord aa hadda israeil xuja u taala oo ah dadkan ay sheegtay in qaarkoodna ayba dinteen qarodna aysau noolanareabemady telefishinka kanaal labayo toban ee israeil laga leeyahay wuxuu baahiyey sheeke la yaab leh sheekadaas waxay ku saabsan tahay ciidanka israaiil oo la sheegayo in whats appka ay ku baadigoobayaan askar mutadawicina oo u dagaalanta haddaba telefishinka kanaal abiy toban ee israeil aga leeyahay waxa uu sheegayaa in fariimo xayeesiin ah ciidamada israaiil ee loo yaqaano i d f ay ku fidinayaan fariimaha whatsapbka kuwaasi oo lagu sheegayo in loo baahan yahay mutadawiciin ka qayb qaata dagaalka ka socday mareyka ghaza arrintan ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay ciidamada israa'iil oo hoos u dhac u ku yimid sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada kaydka ah ayaa hoos u dhacay dhanka waqooyiga israa'iil oo howl adag ay ka wadaan xesbullah ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay saamayn waxay ku yeelatay baadigoobka ciidanka israeil ee la baadigoobayo telefishinka ayaa sidoo kale waxauusheegay inuu kasoo xigtay askari katirsan ciidamada kayd oo sheegaa in xalad ciidamo laaan ay ka jirta isral taasi oo laheega insidoo alesamayn la a kuyeelatay aladha dagaala waaanleeyaha qoysas badan iyo shaqooyinka ciidamada kaydku ay hayeen ayaa imiataasi ay samayn ku yeelatay arintan

beni gantis oo ka mid ah golaha wasiiradda dagaalka ee israa'iil golahan oo la aas aasay toddobadii oktoobar markii duulaanka ay qaadeen xogagiska cabita falastiiniyiinta ayaa wararku waxay sheegayaan in ay isku dabridi jireen howlaha dagaalka waxaana ay ka kooban yihiin saraakiil sarsare oo khibrad ulah dagaalka oo u ka mid yahay abaanduulaha ciidanka israa'iil raisul wasaaraha wasiirka gaashaandhigga iyo

dsooisla wararkan israaeil telefishna kanaallabayo toban ayaa xaray wuxu sameeyey ra'yo urrin uka qaada dadka israaiiliinta boqolkiiba lixdaniyo labo waxay sheegeen in aysan u codayn doonin xisbiyada siyaasadeed ee taageersan raiisul wasaaraha israaeil binjamin netanyahu boqolkiiba kontan iyo lix dadkaasi ka mida ayaa waxay rumaysan yihiin in dowladdu loo baahan yahay in ay meel mariso oo ay ansixiso heshiiska isdhaafsiga maxaabiista boqolkiiba konton iyo lix kale oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxay sheegayaan in ay door bidi lahaayeen xubno kale oo beddela raisul wasaaraha israaiil bajimi netanyahu iyo in netanyahu uu sameeyo yoolkiisana uu noqdo sidii lagu hirgelin lahaa heshiiska isdhaafsiga maxaabiista waaya isloo warka israiil intaena ka baxin xarey waxaan idiin soo gudbinay war ku saabsanaa in israa-iil lagu darayo liis lagu sheegay liiska ceebta waa ururada iyo dowladaha lagu aadeeyo inay dilaan caruurta haddaba liis ay ku jirto alqaacida sidoo kale ay ku jirto kooxda la yiraado daacish kooxda boko xaram ee ka dayaalanta wadanka nigeria ayaa israail xaley agu tuuray liiskaaaaglsababt cuur aad farabadanlas arintaas israal waay ka dhalesa aylo dmea lageli wa wa dh ara maahqaramada midoobameelwnargagixisada la jirta xamaas bay la jirta madaxdai israaiil oo dhan xalay nin idaacad fariista mid telefishon ka hadla dtitterwa ranmidwarsiayu jirn hadaba ral wasaaraha israil benjamin netanyahu ayawaleeyaha qaramada madoobey qudheeda ayaa waxa isgelisay liiska mado ayuu ku leeyaha kadib markii ay taageertay dilayaasha iyo xamaas wuxuu kaloo leeyahay ciidanka israaeil waxba kasoo qaadi maayaan ceebna kala kulmi maayaan qaraarkan kasoo baxay qaramada madoobey ee israaiil gelinaya liiska mido sidoo kale wasiirka arimaha dibadda israil israeil katis ayaaisna waxa uu sheegay in arintaasi ay saamayn doonto xiriirka israaiil iyo qaramada midoobey laakiin arintan waxaa soo dhoweeyey maamulka falastiiniyinta ee maxamud cabas uu hogaamiyo afayeenka madaxtooyada falastiiniyinta nabiil aburidwara ayaa waxa uu sheegay in arintan ay tahay arin soo daahday oo ay ahayd in mar horeba la hirgeliyo inkastoo arintan ay u baahan tahay in qaramada midoba golaheeda ammaanku ay meel marayaan hadana wuxuu leeyahay waa in si deg dega lagu joojiyaa gardarada isralku hao dada falatinna dembiyada ay ka geysanysa khaza daanagalbeed iymaudgusofoolleh warinkusabanxtiinta oo weer horlaqaadayyo maraykanoo ka hadlay sidoo kale sacuudiga oo soo saaray war uu ku sheegayo xajku inuusan ahayn siyaasad wuxula danneyah raiisul wasaare reer yuruba oo xalay bartamaha magaalada caasimadda waddankaasi yurub ka tirsan lagu weeraray iyo sheekooyin kale ayaa inugu soo fool leh laakiin qadar hayesiina hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهو القليان حرون تاوين ويحكو تا الله سوق هوسيه إلا أغاقار كاستانكا بساسكا إحر اهرقيسا إحر جيسة قيب تا اللباد إحر جيسنة وكا سورتشيتكا أوريانتال هوتل دينا عاكم فريد قيب تا برعوه وكا سورتشيتكا حرون تاقود التلاسوم ويحي فافاهير هوليريا حرير تلفون رضا شاشدكا غموضة bishaaro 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 bulsha wa idiin salaanay barashada qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahiba aad u qabtaaye mid onlin ku baxaysaan maanta baafinayaaye kaalay ka bogo oo beegso macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee alfirdows macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ee al firdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab onlaineah caruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta islaamka maadooyinka waxaa ka mid a xifdinta qur-aanka kariimkaah higaadda tarbiyadda carruurta dacooyinka soo dhowaada mar kale dawadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada london iminkana brain egno dhankaas iyo weliba xagga colaadda iyo iskahorimaadyada iyo duqeymaha u dhexeeya xisbullah iyo ciidanka israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in duqayma ay isweydaarsadeen ciidanka israa'iil iyo weliba dagaal yahanada xizbullah xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay weerareen deegaanka hoosh oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo israiiliyina wargeyska yodyood arnaood ee ka soo baxa israaiil ayaa waxa uu sheegay in militariga israaiil ay qirteen in xalay ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan diyaarad nooca droniska oo ismiidaamis ah oo laga soo diray koonfurti lubnaan taasi oo ku qaraxday degmada la yiraahdo nazara oo ka tirsan waqooyiga israaiil sidoo kale militariga israiil ayaa waxay sheegeen in ay duqeeyeen goobo kaabayaasha u ah dagaal yahanada xisbullah sida deegaanka ruweys cabulaban oo la sheegay in halkaasi ay tahay goob laga soo rido gantaalada waxaana ay ku taal ديغا كان الخريبه اكو ايه يلا كونفورت لبنان ايت ماديسرايل لا يسدو كلا واحد لا شيغي ان اي واردين ديغانا كودو ماغالو نيكا الم الشعب يا النخوره ايه يغو شيغي ايه. ان اي كهور كهورتيغن قتن هلكاسه كسوفول هاي لكن شيكه او يا كوبدان واحت هاي غنتالده لوو تالا غالي لو اني غنتالده دفاعان ايه ايه اي يقانو ايرون دومك اسرائيل اي لهد هي ايا وحا ايه له يحي قايغ بو بحر واحد دفاعا oo saacadihii ugu dambeeyey xizbullah dhowr mar ayaa waxay duqeeyeen goobihii ay yeeleen gantaaladaasi gantaaladaas waa gaaadgantaalada ka hor taga ayaga laftigoodii ayay duqeynaaanba xizbullah weliba way soo duubeen diyaaradda nuuca droniska ah oo kamera ku rakaban tahay ayaa ilaa ay ku dhacaysay meeshii laga ridayey gantaalada aamlaga daawana

adamaayna soo hadal qaadnay xalay waxaa warbaahinta la hadlay afayeenka xuutiyiinta yaxya sireec waxa uu sheegay in ay weerareen laba markab oo ku xadgudbay nibaadda saaran dekadaha israa'iil ee dhulalka falastiiniinta ay haysato yaxya sireec waxa uu sheegay in laba diyaaradaha nooca drooniska iyo gantaal balastiga ay ku weerareen maraakiibtaasi oo ay ku sheegeen inay ku xadgudbeen nibaadda ay saareen dekadaha falastiin sidoo kale war arrintan ka agdow ayaa waxaa soo saaray taliska dhexe ee ciidanka maraykanka saticom oo sheegaya inay ka hortageen afar gantaalada nooca blastica oo ay soo rideen xogaga xoutiyiinta waxaana la sheegay in sidoo kale diyaaradda nuoca droniskaa lagu burburiyey marinka babalmundab iyadoo la sheegay in aysan geysan khasaare dhamaanba gantaaladaasi ay soo rideen xoogagar xoutiyiinta ee waddanka yaman wa ta far imi kala xaggaas iyo sacuudiga aynu egno dowladda sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqday in xajku uu yahay cibaado oo usan ahayn meel looga baahan yahay halku dhegyo iyo ereyo dhanka siyaasadda ah arrintan waxaa ku dhawaaqay wasiirka xajka ee waddanka sacuudiga towfiiq

in aan loo baahnayn kadiyada falastiin in mesalagu taageero waxakaloo loo fasiraya calanka falastiniyina ina laga ogolan waxa kaloo loo fasiraya halkudigyo lidiku a israil inameshaa lagu soo bandigi marka arintaas ihaynaku hayn doonaa warar badan ba kasoo foole y heekada ugu dambeseee barnaamijka aynu soo gaarnay heekadana waxaan kusoo gudbinenaa magaalada copenhagen ee casimada wodanka denmark waxa lagu weeraray haweenda rasal wasaaraha ka ah wadankasi gabadhaasi aa waalaheegaayadoo lugeynysay bartmaa magalada copenhagen e, in la weeraray sida uu heegayo telefisnka tv ee lagaley wodanka denmark raial wasare mati fridrickson ayaa waxaala sheegayaa in nin uu soo weeraraykadibna uu harati iyo fear gabadhaasi kaga soo qaaday iyadoo saxaafadda la hadlaysay ayaa hogaamiyaha xisbiga social demoqratic waxay sheegtay inay ka dhaxday dhacdadaasi laba maalmood ka hor ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhiman tahay doorashada eu da ama midowda yurub ee ka dhici doonta waddankaasi denmark rabshadaha ka dhankaah madaxda reer yurub ayaa isasoo taraya dhowaan ayay ahayd markii la weeraray raisal wasaaraha waddanka islovakiya roberta vico kaasi oo <-summo> nin <-sum> hubaysan <-sum> uu rasaas ku furay waxaana la sheegay markaa in ninkaasi dhaawacu soo gaaray waa raiisal wasaaraha ilaa iyo haddana xisbitaal uu ku jiro sidoo kale waddanka jarmalka ayaa waxaa la sheegay in torey lala dhacay hoggaamiye ka tirsan baarlamaanka yurub oo lagu magacaabo mathius ek waxaana la sheegaya in isagoo ku jira ololaha <muchas> doorashada in ninu kusoo weeraraytore ilaarinn ayaa sidoo kale waxay ku soo aadeysaa iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ka midah siyaasiyiinta reer yurub inta badan ay sheegaaan in lalmaaan hanjbaadyo ga manaaooxaaladuwan agaagwxiiweraraama kusoo koren alasocosinoinaaaankusoo gabagabena barnaamijkii culashada werarka si aad noola socoto inay hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo biir waa noo barnaamij ka xiga inta ka horaysa nabaadiino baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato beddelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoykaalaya maqaayidda casriga ah ee sbagethows maqaayadda casriga ah ee sbageta hows wax ay caan ku tahay baasada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhidhammo kala duwan sbageta howse waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saarantahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir sbageta house telefoonada shashadda kaaga muuqda ku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan south sudan تنزانيا يولي بدل تركيا سف ضد أقيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة لعقد ريس استعمال كسفاري ريميت وميدا دوس هلا وحنا كاحك تأنيت بوقت www dot سفاري ريميت dot com وحنا كجري كرتال لاب توب موبايل كاغا أما أيباد كاغا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أدي جدا وح يكبر وضي يوكي مردونا وح يكبر هيدون تارد ما هو دمضة يو قوي أمريكا سفاري ريميت ركت العقد ريس توقف qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya هدا وجودي ريا من الترانسفير هدا كقاضو اي بي اس بنك فافهين داري كلا حرير تلفون ولا شاشة دكو